السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا دمان سحبته بروجرام كان عادك وقيمة بدن فرصة بين عادك خالق وكسر هذا وقارين مجيء قاعدين نكون بالحدية نكون بالعبوة عيسى عبد الكريم شاعية وحنا هاي حبين كم إذا كمري كان ماتن مرتدين وقتهاي وحاسو كلا هاي ماستر إن هيلث مانجمنت إن بدن من كسر شقية macalin heer jaamacadeeda hadeertaan laakiin waxaan focuskeygiiyo xooggeega saaray sida aan bulshadeeda u dhisi lahaa aan ula wadaagi lahaa waxyaabo badan iyaga dal u ah kana faa'iidi doonaan noloshoodana wax badan ka bedeli doona insha allahu tacaala. haddaba kusoo dhawaada fursad business halka kan waxaa waaye waa fursad ganacsi oo qofku u awoodo inuu horumariyo insha Allah taala diyaar baan ku lahay sida uu horumari lahayd fursadatan waxaynu saarka doonaa fursadatan iyo habka uu shaqeynayso insha Allah taala waxaan ka rajeynayaa si wacan ama degan aad u dhageysan doonto then markaa dhageysatay kadib ayaan waxaa ila wadaagi doontaa wixii aad ka faa'iiday fursadatan waxaan rabaa marka insha Allah taala in aad meel buuq aan lahayn tagto si degan u dhageysato wuxuu socdaa waqti aad u kooban aan ka badnayn 15 daqiiqo ka yar ah ayuu noo socdaa insha Allah taala waxaan rajeynayaa insha Allah taala wax badan ka faa'iidi doono. Okay, su'aasha ugu horreysay waxaa weeye understand this is a business. fursadda maanta lagu soo cusubay oo fursad ganacsigaas ah qofkii isaga inuu dhisto. Okay, intaan u guda gelin habkan u dhisan lahayn iyo shuruudaha laga doonayo waxaynu saarka doonaa insha Allah taala habka ay dadku lacag u sameeyaan inaad dhaqaale ay ku soo gasho afar hab ay ku xiran tahay ama afar si ay kugu soo gali karaan dhaqaale. Number 1 ina shaqaale aad noqoto employee ina noqoto dhaqaale waad ku sameyn kartaa lacag kugu soo galaysa. Sidoo kale dhaqaale wuxuu kugu soo galayaa self employee ina noqoto adigu inaad shaqaaleysiiso meherad yar inaad furato tusaale ahaan. labadan qolo waa laba qolo waqtigoodii bay bixinayaan iyo aqoontii iyo lacagay bay bixinayaan waxayna ku bedelinayaan lacag saas la mid ninka kan qof boos uma aha laakiin isaga shaqaaleysiin dukaanka yaray iyo meherad yaray ma xiri karo hadduu xirada lacag ma imaanayso sadarta wuxuu ku qasban yahay inuu dukaanka furo isagana waxa waqtigiisa ay lacag ku bedesho boqolkiiba 95 dadka dunida labadan qaybood way ama waa shaqaalayaal ama waa meherad layaal dhaqaalaha sameeyeen dunida marka loo fiirino waa boqolkiiba 5. haddaba waxaynu doonaynaa inaan ka soo kixino bulshada halka kan aynu keenno halkan nidaamka kan waa business owner dad ganacsi weyn leh business owner marka la yiraahdo waxa uu business ay ka shaqaysan leedahay 500 qofood u geeraan 500 qofood u geeraan business ka shaqaysan markaad haysato ayaa waxaa tahay business owner qofka noocan ah waxa uu owner system ayuu leeyahay dad ayaa u shaqeeya isaga aad badan ayaa u shaqeeya halka qofkan kale uu yahay investor maalgashaday dhaqaalihiisa ayaa dhaqaale isagu dhalo saalaan kala degad baa la dhisay kula maal wax buu ku darsaday qofka noocaana isagana waa investor waa maalgashaday dhaqaalihiisa ayaa dhaqaale u dhalayo noqonaya qofka noocaana ama groupka kan boqolkiiba 5 ay bulshada ka yihiin laakiin dhaqaalaha sameeyaan waa boqolkiiba 95. haddaba insha Allah taala fursadda maanta idin hayo oo fursad ku suura gelinaysa inaad business owner noqoto si samadigu aan leedahay inaad dhisato waa leedmo waxaan ugu geli doonaa fursadatan iyo habkaad uga faa'iideysan lahayd fadlan si degan oo la soco videoga xiga ayaan isku arki doonaa fursadatan iyo habka kaga faa'iideysan lahayd insha Allah.